wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawd oo wareysi gaar ah telefishinka Star ku siinayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay shirkadda maalgashi ee laga sameeyay dalkaasi Isudagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Somaliland Investment Company. Waxaana wasiirku tilmaamay in shirkaddaasi maamulkeeda si toosa loo hooskeeni doono wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta maalgashiga. Wasiirku arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi shirkadda maalgashiga Soomaaliland waxaa laga diiwaangeliyey meesha la yidhaahdo Dubai International Financial Center oo suuqa xorta ee maaliyadda ee Dubai ku dhex yaalla. Waxaa sii bilowday xukuumaddeenii hore ayaa sii bilowday. Runtii waxaa jiray looyaro aynu leenahay oo markii wada hadallada la gelinay shirkadda DP World inaynu kiraysanay, oo runtii inaga eegayay heshiiska bilateral agreement kaynta inaan gelin qodob qodob inoo dul istaagay oo qodobka maxaa ka qabtaa oo madaxdeenii horena ay kulleyba decision ay ka gaadhayeen kolba wax sanado badan bay soo socday. Marka looyaradaasa waxay ku taliyeen markay caqabado badan soo baxeen, marka waxaa jirtay lacag la odhanayay entry ticket khasnadeena dhexe dowladda muxuu cashuuraha bariga ku dhacay oo bangigana saa ku galay ayaa jira oo bixinaya 10 milyan ahaa iyo 5 milyan ugu talagaleen in tag bootisi qalab ay dowladda lagu soo iibiyo oo heshiiska ku jiray. Lacagta si alaaliya si account standard baa jira, waxaa jira company walba iyo caalamka war habbaa la wada raacaa ama maamulo la isla wada yaqaano standard ah. Way jirtaa carqalado badan oo xagga adduunka la xidhiirkeeda naga haysta, dalla aqoonsan yoon UN member ka ahayn, Facebook-da stress samayso. Dee waxa ku odhanayaa markaad hergeysa ku qortid Soomaaliya ku odhanayaa qasab ku raacay waa oo country code-kii ba kamid ah of 252 yang wali isticmaalo. Waxaa kamid ah domain-kii oo dhat os oo mar walba kugu qasbayo waxyaabahaas oo dhani. Dee waxa ictiraafkii ba waxyaabuhu inay laga maqan yahay ay kamid yihiin. Marka tanata duruufahaasa keentay runtii markaasay dhalatay in la sameeyo shirkad maalgashi oo laga diiwaangeliyay halkaas oo dowladdu leedahay. Runtii dadku waxay ka walaacay magacyada ku jiray xukuumadda hore, kolleyba dadkii markaa liidka ka hayay ee markaa hawsha wadeen ba magacyadooda la gudbiyay, waayo marka shirkad la sameynayo board bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo la yidhaahdo compliance calendar wax la yidhaahdo in la buuxiyo u baahan tahay oo saas ahayd. Saasay shirkadan ku samaysantay, waxaa la approve kareeyay 6-da bishii 2-aad oo dadkeenu hadee marka la approve kareeyayba shirkadana markiiba database-ka gelinayaan dee qoladan DIFC-du. Database-ka markii la geliyay dad Soomaaliland Investment ku qortay shirkadda ayaa ku soo baxsan markaba. Marka saasay Soomaaliland ay ugu abuurtay jahwareer iyo waxa iyo markii laga dhex waayay wasaaradda maalgashiga berigaama bay jirinba. Laakiin imaka runtii waa hawsheeda waanu gacantan ku haynaa wax transaction ay shirkaddu samaysay. Ma jirto 100% shareholder marka shirkad la sameynayo dad ba shareholder noqotay. Wasaaradda maaliyadda leh saxiixa wasiirka maaliyadda ayay ku kontrolmaysa xagga administration-ka iyo facilitation-ka investment-ka iyo waxa ayaan anaguna qaabilsanaan doonaa oo xagga guuda. Runtii ma aha dee wax la qarin karo, waayo DAFC waxeedu waa wax daahfuran oo tallaabada la qaadaaba way soo baxaysaa isla markaba. Marka runtii inay faa'iido inoo keentay mooyaane qarankanu ma keenayso wax khasaara. Wasiir Cawd hadalkiisa uu sii watay wuxuu ka hadlay heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera isagoo tilmaamay in mudan yahay in la soo dhaweeyo. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi shacabweynaha reer Soomaaliya waxaan sheegayaa waynu ku nasiib badannahay inaynu helnay maalgashiga shirkadda caalamiga ee DP World. Waa shirkad weyn oo adduunka dekedo badan bay maamushaa, khibrad badan bay u leedahay. Maaha mid inagu barbaranaysa maaha. Runtii lacagta gelinaysa lacag yar maaha, waa 442 milyan oo sanad ka hor baa la mariyay baarlamaanka heshiiska uu ansixiyey. Runtii taas saase ku dhacday dekedo kale in tartan kula jirna gobolka. Runtii waxaana loo tartamaya waa suuqa Ethiopia iyo wadamada kale ka sii shaeya ee South Sudan ka mid ah ee badda ka xiran. Runtii meeshaan ku noolaana waa meel strategy ah oo runtii mowqic fiican leh oo weliba dekedda Berbera inay ku taala. Marka runtii inagoon weli ictiraaf caalami helin, haddana
inagu is ictiraafsan horumarka dalkeena ka shaqeynayna. Haddana sidaan sheegay marka hore, maalgashiyuhu halkii dantiisa ku jirto uu ku qasban yahay inuu marmar walba marka dib uu waynu mahadnaqaynaa inay heshii intaa la eg ay nala gashay aynu doonayno inay dekadeena ku horumarino, aynu ku casriyeyno oy la tartami karto dekadahan kale mandaqada ku yaala. Runtii heshiiska hore saas ku dhacay. Heshiiskan labaad waa laynaga infrastructure fiican yahay dekadahan kale, waa dekada in badan la isticmaalayo Itoobiya xagga agabka iyo xagga wadooyinka wax walba way quudinayeen. Itoobiya halka iyada u fudud ee wixeeda u dedejinaysa ee agabkeedu diyaarisan yahay ee ammaankeeda aan laga warwareyn ee intaas uba isku yaalaan, ta saad ula tartami lahayd waa inaad samaysaa, waa inaad waxyaaba aad ku soo jiidatid samaysaa. Runtii DP World iyo Somalilandba waxay ciyaareen kaarto fiican oo ah in la yidhaahdoba suuqii loo tartamayay, war faa'iidada halka nooga soo baxaysa nala qaybsada. Ninku meeshu uu faa'iido ku leeyahay waxbuu aada uga iibsanaya, waxbuu aada u marsanaya. Markaa runtii way ku qanceen. Tii ayaa keentay in dib heshiis dambe loo wada galo oo heshiiskii baarlamaankeenu ansixiyey ee Burnaa in dib saddex qolo loo qaybsado. Sababtuna maaha Itoobiya faa'iido lala jecelyahay iyo maaha dib walba faa'iido lala jecelyahay, laakiin qof walba waxa xadidaya de waxaad haysatid iyo gacma isdhaafsanaya waa inaad qof walba wax ku soo jiidataa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.